kulankan oo ah mid diiradda lagu saarayo sidii warbaahinta qaranka soomaaliyeed loogu gudbin lahaa wacyigelinta bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda wadaraalka ee soomaaliya mudane mustafa sheekh cali dhuxlow agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta agaasimayaasha waaxyaha iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda iyadoo dhinaca culimmadan oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda culimmada soomaaliyeed sheekh bashiir axmed salaad iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda kulanka gabagabadiisa ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay sheekh bashiir axmed salaad isagoo sharaxaya ujeeddadii kulanka maanta ay wada qaateen wasaaradda warfaafinta madaxda ugu sareysa bismillahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam wabacd ilaahay mahadda subxaanahu watacaalaa kadib waxaan maanta soo ziyaarannay wasaaradda warbaahinta waxaan ka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneyd oo wasiirka iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda inoo soo dhoweeyeen waxaan ka wada hadlaynay sidii culimmada ay wasaaraddu iskaa kaashan lahaayeen wacyigelinta ummadda iyo dowrka loo baahan yahay inay culimmadu ka qaadato warbaahinta iyo wacyigelinta ummadda iyo in shacabka la dareensiiyo danihiisa guud ahaaneed haddii xagga adduunka yihiin iyo haddii xagga diinka yihiin waxaan ka wada hadalnay bal sidii isu kaashan lahaa iyo mawaadicda muhiimka ah oo runtiina hortaalla gaar ahaan bisha ramadaan oo barakeysan oo fawda naga soo haysa lafteeda barnaamijteeda arrimaheeda ayaan ka wada hadalnay runtii si fiican bay nagu dhammaatay kulamo kalena insha inaan yeelano waa unballansannahay waxaan kusoo gaabayaa runtii mahadcelintaas iyo wada shaqeyn wanaagsan ummaduna inay insha allah wacyigelinta culummada oo wanaagsan iyo guud ahaan qof kastoo khayr u sheegay inay insha allah ka qaataan ka faa'iidaystaan baas ujeedinayna jazaakum allah khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane cabdirasaaq cali yuusuf bahlaawi ayaa isagana sheegay in wadahadalkii maanta ee madaxda wasaaradda iyo culimaadiinka soomaaliyeed uu ka soo baxay sidii loo xoojin lahaa baraarujinta bulshada waxaanu intaa ku daray inay sii socon doonaan kulamada caynkan oo kale ah maanta waxaa wasaaradda nagu soo booqday sheekh bashiir iyo culimo u hogaaminayo runtii wadahadalkayga waxaa ka dhashay muhiimadda sidii ummadda loo baraarujin lahaa warbaahinta qarankana loo adeegsan lahaa sidoo kale waxaan ka hadalnay sidii wacyigelin ballaaran loogu samayn lahaa bulshada iyadoo weliba ay fawda nagu soo hayso bishii ramadaan dhowr qodob oo aada u muhiima ayaan ku hadalnay waxaan rajaynaynaa inaanu abuuri doono barnaamijyo fara badan oo runtii arrimaha magaranaysa mujtamaca haddii aan lahayn dhinaca qaadka sidii bulshada looga wacyigelin lahaa iyo dhinacyo kale oo aada u fara badan runtiina barnaamijyadeedu waxay socon doonaan haddii alla yidhaahdo waqtiga soo socda iyadoo shirkayga uu hormood u ahaa wasiirka wasaaradda waxaan rajaynaa haddii alla yidhaahdo in kulamo dambe aan yeelano insha allahu tacaala kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada ay wasaaradda warfaafinta ay xoogga ku saarayso in ummadda soomaaliyeed ay helaan hay-ad gudata waajibaadka dhanka faafinta wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha iyadoo tani ay sidoo kale muujinayso in wasaaradda warfaafinta ay dib u soo nooleynayso doorkii culimaadiinka soomaaliyeed cabdinaasir daahir sibri warbaahinta qaranka soomaaliya muqdisho